ereyga gaarka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador Nicholas Kay ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu soo dhaweynayo heshiiskii shalay ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Nicholas Kay ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ka turjumayo samaynta dawlad federaal oo Soomaaliya yeelato iyo maamullo ka dhisma gudaha waddanka Soomaaliya. Nicholas Kay ayaa sheegay in heshiiskan dhaqangalkiisa ay markaasi ku xiran tahay dadka deegaanka iyo sida ay isu fahmaan, waxaana uu sheegay inay soo dhaweynayaan qaramada midoobay iyo beesha caalamkaba dadaalada dawladda Soomaaliya ay ku doonayso maamul u samaynta dalka iyo hirgelinta nidaamka federaalka Soomaaliya oo ay dadka Soomaalida ku heshiiyeen sida uu yiri Ambassador Nicholas Kay. Nicholas Kay ayaa shalayto waxa uu kamid ahaa wafuud markaasi ka socota beesha caalamka oo goobjoog ka ahayd heshiiskii lagu saxiixay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. waxaa sidoo kale heshiiskaasi goobjoog ka ahaa ergeyga u qaabilsan igad arrimaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey iyo waliba sargaalka ugu sareeya howlgalka ciidanka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM iyo saraakiil kale oo ka socotay dawladaha ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya. madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in maamulkoodu aanu marnaba taageersanayn wixii ka soo baxay xafladii maamul u samaynta heshiiska lagu saxiixay ee shalay ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. wariyeena magaalada Muqdisho ayaa shirka jaraa'id ka qayb galay, warbixintan ayuuna nooga soo diray. madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdullaahi Cali Maxamed Baarleex oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu diiradda ku saaray kulankii shalay ka dhacay xarunta madaxtooyada kaasi oo saxiixayaasha maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug ay shalay ka qayb galeen. mudane Baarleex ayaa waxa uu sheegay in madaxda ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya in ay jibiyeen qodobka 49aad ee ku xusan dastuurka qabyo qoraalka ah ka oo tilmaamaya qaabka ugu habboon ee loo dhisi karo maamul goboleedyada waxaa meeshan ku cad dawladda federaalka inay rabto inay dhowr page oo dokumentiga u soo qorto saxiixayaasha sidii shalay aragteena loo keeno, ninkii diidana la yiraahdo waa laga sii soconaa inta kale saxiixaysa. taasna dan uma aha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, maalin walba wax khilaaf keenaya inaan ka dhex shaqeyno. waxyaabaha aan mar walba rabnay in wada hadal iyo isfaham lagu dhameeyo ee dawladda federaalka ag martay qodobadaas ka mid ah. waxay kaloo qodobka 10aad ku sheegtay heshiiskan wuxuu dhaqan galayaa laga bilaabo maalinta la saxiixo. heshiiskan waxaa ku jira saxiix qalad oo foojariye ma dhaqan geli karo iyadoo ummadii loogu talagalay saxiixin. dokumentigan ma ku dhaqan geli karo saxiix foojariye inta uu ku jiro. haddii ay rabaan inay saxiix foojariye wax ku shaqeeyaan macquul ma aha. ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan maqli jirnay baddi waa la gatay, dhulki waa la gatay, hadda waxaa soo socda maamulo taagan saxiixiyadoodii la gato oo la yiraahdo way saxiixeen ayagana oo aan gudbino. waxaa haray qodobada dastuuriga oo la jabiyay. dawladda federaalka waxaa laga rabaa qodobada dastuuriga ay jabisay in cidda ay qusayso ay kala xisaabtamaan. baarlamaanka haday tahay, haddii shacabka Soomaaliyeed ay tahay, qodob dastuuriga la jabiyo qodobka 49aad oo quseeya dhismaha maamulada. arrintaas waa arrinta Ximan iyo Xeeb ay maalmahan oo dhan iyo isbuucyadan ka digaysay. shalayna way dhacday, haddana waxay dhacday iyadoo fool xumo leh oo maamulo badan been laga sheegay. madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya in muddooyinkii u dambeeyay ay wadeen kulamo gooni ah kaasi oo loogu gogol xaarayo shirweyne ka dhaca magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud isla markaana loogu arinsado ayaha goboladaasi. waa iclaansan yahay maanta waa loo fadhiyaa in la hadlayo. waxaa fadhiya wax garadkii ka soo jeeday gobolada dhexe oo aan qolo qaas lahayn, waxaana diyaar loo yahay in 5 bisha la baxo halkaas oo uu ka furmi doono shirki dib u heshiisiinta gobolada dhexe. dadkuna ay aayahooda uga tashan doonaan ayagoo aan wax shuruud ku xirnayn. si kastaba ahaatee shalay ay ahayd markii madaxda ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay sheegeen in heshiis la doonayo in maamul lagu sameeyo gobolada dhexe ee dalka in ay saxiixeen maamulka Galmudug state iyo sidoo kale ahlu sunna wal jamaa oo qayb ka ah saxiixa heshiiskaasi. walow shirkii shalay aysan ka soo xaadirin mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka Ximan iyo Xeeb, lama oga ilaa imika halka ay saldhigan doonto arrimahan halkan ka soo ifbaxay gobolada dhexe ee dalka. Isaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho. xilli shalay uu madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay heshiis ay saxiixeen qaar ka mid ah maamulada ka jira gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Cadaado xarunta Ximan iyo Xeeb waxa ka dhacay banaanbax aad u ballaaran oo looga soo horjeeday
qaabka dowladda Soomaaliya u wajahday maamulada loo sameeynayo qaybo ka mid ah gobolada dhexe dalka gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud. Banaanbaxaani uu soo agaasimay maamulka Xamin iyo Xeeb isla markaana ay ka soo qayb galeen dhammaan ururada bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa dadweynuhu waxay socdaal dheer ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Cadaado waxaana ugu dambeyntii ay ku soo aruureen afaafka hore ee barxadda weyn ee madaxtooyada maamulka Xamin iyo Xeeb. qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen dowlad goboleedka waxaan ku ayiidaynaa go'aankii madaxweynaheena Cabdullaahi Cali Maxamed uu ka qaatay shirkii xumaayo khudba siradaha khudba siradiyo ku diiday waxaan ku taageeraynaa gobashii nabadeed ku taageeraynaa oo cadaaladii leh oo gobolada dhexe oo Soomaaliya lagu midaynayay halkan waa taqaanina halkankii 38 oo kala diyaar garooba halkan Soomaaliya wax loogu dhameeyo isticmaalka iyo tabariifkiisa loo dirayo diyaar garoobay waxaan taageersanay soo dhaweynaynaa ugu soo banaanbaxnay gobashii hore iyo heshiiskii hore iyo maadii hore iyo sharaftii hore ayaanu taageersanay haddaan weyno shirqoolkii lagu shirqoole diyaar wanihin ma rabno ma doonayno waxaan taageersanahay go'aankii dhalinyaro oo madaxweynaheena baarrax u gaaray waxaan taageersanahay gobashii ee wadada gobolada dhexe waxaan taageersanahay ka isboortis ahaan iyo dhalinyaro ahaan waxaan diyaar u nahay gobolada walaalaheen oo deegaanada nala degan oo dariskeenna inaa ciyaar saaxiibtinimo oo gobashaas horey u socotay lagu taageero laguna diido gobolada dhexe isku tirka iyo saxiixa oo lagu gaaray Muqdisho. madaxweyne ku-xigeenka maamulka Xamin iyo Xeeb ahna kusimaha madaxweynaha Korneyl Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo banaanbaxayaasha kula hadlay fagaaraha ay isugu soo aruureen ayaa waxa uu yiri annagu waxaan taageeraynaa go'aanka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Xamin iyo Xeeb Cabdullaahi Cali Maxamed Baarleex magaca marka Xamin iyo Xeeb maamulka intiisa aan joogo ana hadda madaxweyne ku siisima ka sii ah madaxweyne ku simaya golayaashiisa oo dhan dhammaantii dadweynihiisa shucuubtiisa meel kastoo ay joogaanba aad iyo aad baan waxaan uga xunnahay go'aanka khudba sirada ahaa ee dhacay baan aad uga xunnahay waana diidnay abuurku ahaa waa diidnay waxaan kaloo idiin sheegaya inay hadda taallo waxaan rabay inaan soo bixiyo imailkay ku jiraan labadii waraaqo labadii saxiixba waa yaalliin madaxweynaha saxiixii la yidhi waa saxiixay ma saxiixin mid been uu ahaa midkii beenta international community waa ogaadeen inuu been yahay waana soo celiyeen banaanbaxaani maanta dhacay magaalada Cadaado ee xarunta Xamin iyo Xeeb isla markaana looga soo horjeeday qaabka dowladda Soomaaliya u wajahday maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxtooyada Soomaaliya uu shalay ka dhacay heshiis ay saxiixeen qaar ka mid ah maamulada ka jira gobolada dhexe ee dalka. Daahir Faarax Axmed TV-ga Kalsan Cadaado.